السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سو دواده ولاليال، سو دواده إن شاء الله تعالى. سلامت إسلام كان إذن كو سلام يا إن شاء الله دمانتين سومالية ميلو بقى جوكتان إن وحان رونتي أن أغادي وحبضن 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 وحان أغادي oo maanta runtii aan mar walba aan ugu dhiirigelinayaa maaragtay nafteyda ugu dhiirigelinayaa inaan hadalno inuu runtii hadalka Soomaali wax weyn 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 ka bedelay. Awal waxaan moodi jirnay markii meediyaha laga hadlo, waxaan u dhihi jirnay qofka maxaa meediyaha ku taagay, muu iska fariisto, wuu iska hadlayaa. Marka waxaan ogaanay wax sheega runtii dadka inuu muhiim u yahay. Marka waqtiga qaaliga insha allah tacaala waa gelinaynaa, maadaama aan qurba joogno waddankeennii iyo dadkeennii iyo midnimadeennina aan wax maaragtay maanta tabartayadu ay kusoo ururtay dadkeenna qurbaha jooga afka dhammaan soo dhawaada ummadda soo gashay insha allah tacaala. Waxaan maanta ka hadlayaa ciwaankayga, waad aragteen walaal. Waxa la yidhi xaqa lagama aamuso, maxay aheetoonay qabiilada iyo qowmiyadahana ummadda soomaaliyeed ilaahay baa ka dhigay. Waanan waxaan rabnaa inaan u isticmaalno sidii maaragtay inaan isku aqoonno. Laakiin maanta topiga iigu muhiimka ah waxay tahay maadaama aan ku jirno aniga iyo inta ila mida dadka maaragtay midnimada Soomaaliyeed raba inaan dib u helo dhinac walbay joogto, oo Soomaaliya keliya aysan quseyne maaragtay ay quseeyaan maxay aheetoonay Soomaali galbeed iyo Soomaali inta naga maqan iyo Jabuuti iyo ummadda aan isku afka nahay oo isku midabka nahay oo isku diinta nahay. Sile maanta waayadan soo baxay ayaan rabaa oo dhibaatada nagu haya oo dadkayaga dhibaatada ku haya inaan insha allah ka hadlo. Marka waxa weeyaan ciwaanka hadda maanta aan soo qoray waxa weeyaan qowmiyadda la yiraahdo Dirta ama qabiilka la yiraahdo Dirta. Runtii qabiil way ka weyn yihiin, waa qowmiyad dhan oo maaragtay Soomaalida qabiilada ama qowmiyadaha ugu taariikhda dheer ay ka mid yihiin. Marka maanta waxaan usoo galay iyaamahan waxa socota walaalayaal, dadkaas in laga dhigtay magacooda dhufays, in laga dhigtay nin walba oo Soomaali diida ama midnimo diida dhinacu rababaha ka socda, ujeedaduu rababa ha lahaadee, hadduu doono dowlad goboleedyada ha ka socdo. Hadda waxaba weeyaan walaalayaal, waddanka Oromaaba nagu haysataa. Awal waxa weeye sheekadu kubaddu Soomaali dhex taalay, laakiin hadda maanta Oromadi baaba na haysato waxayba ku leedahay dee waddankiibayba nagu haystaan, waxayba ku leeyihiin qabiiladii baan bannahay oo iyagiina filan waxayba bilaabeen ah dir baanu nahay. Marka wax yar baan rabaa inaan insha allah aan hadalkaa ka dhaho, wax yarna waxaan rabaa insha allah tacaala inaan eedeyn usoo jeediyo maaragtay gudoomiyaha gobolka Bari oo maaragtay Boosaaso hadalka soo yeeray, inkastoo aanan ciwaanka kusoo qorin, waa topic asagana wax yar muhiim ii ah oo aan rabo walaalayaal in aan ku eedeeyo meeshaasoo runtii aniga dhalasho ahaan meeshaan kasoo jeeda ay tahay Puntland. Ayaan waxaan rabaa runtii inaan cambaareeyo gudoomiyaha qowlka kasoo yeeray oo ah in Oromada ay nala xuquuq yihiin, inay Oromada la ammaan geliyo, inay Oromadu waddanka ay nala joogi karaan, Oromadu inay ka mid yihiin dadka maaragtay meesha joogo kaleeto. Taasaan runtii aad iyo aad iyo aad ugu carooday anoo weliba waddan qurba ah ku nool, oo og in maaragtay maanta adduunka meel walba dadku ay ku nool yihiin, oo xitaa og inaan dadkayagii Addis Ababa iyo Itoobiya ay ku nool yihiin. Laakiin waxa isweydiin leh, annagu meelaha aan ku noolnahay ma dhibaataanu ku haynaa, mise dheef baa nalagu qabaa? Annaga dadkayagu waxaanu ku noolnahay meesha la yiraahdo hadda kasoo qaad Addis Ababa, dad badan baa naga jooga Kenya, dad badan baa naga jooga. War dadkayagu annagaa waxgelin maalgelin iyo ilbaxnimo iyo horumar baanu u geysanay. War annaga Oromo maxay noo geysatay? Maxayna tartay? Maxay dadkayaga u qabatay? Booskeebay maanta Oromo nad istaajisay? Maxay naga damacsan tahay? Waa inaan aragtida dheer oo Oromada aan ka hadalnaa. Soomaali haddaan nahay maaragtay waxaanu naqaanaa Filimaan Hindiya, oo waxaan ku iri oo maaragtay waxaanu dhihi jirnay waagaan yarayn nahaynahay baa la yiraahdaa Filimaanta. War dadka wiilasha Soomaaliyeed dhulka ku jiidaya oo jarjaraya sidii qoryihii, oo wiilashayada Soomaaliyeed markii la jiidayo waad aragteen Facebookyada inta naloo soo geliyo, iyagoo labada lugood la jiidaya, hadba midkii faas la soo gaaraba uu jarayo
nin hal nin oo oromo ah oo boosaasi lagu bugabugeeyay in la yiraahdo maxay ahayd toona dadka walaalaha oo oromo ah ee hala badbaadiyo. Waan ogahay shacbiga Puntland waa shacbi xalaala, waa shacbi Soomaalinimada u taagan, waa shacbi aan ra'yiga qabin. Waan arkay iyagoo dumar iyo ragba ka hadlaya dhibaatada ay oromo ku hayso. Marka walaalayaal, waan u soo noqonayaa tobiga insha Allah tacaala. Tobigaasaan waxaan ka hilmaamay inaan ku soo daro, inaan rabo inaan cambaareyn u soo jeediyo. Shacabka kuma jiro, dalkuna kuma jiro, waa guddoomiyaha gobolka Bari, qaasatan maaragtay Boosaaso ayaan u soo jeedinaya cambaareyntaas. Anigu waxaan dhihi lahaa waxa weeyaan nahiin nahiin baan u aqaanaa. Khudbada uu sii daayey waa nahiin nahiin weeyaan. Taa waa u soo noqonayaa. Waxaan ku soo noqonayaa marka dadkan la yiraahdo dirta, qoomiyaddan dirta la yiraahdo. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa annagu Soomaali haddaan nahay waxyaabo badan baa horta nalooga faa'iidaystay. Waxyaabaha badan oo nalooga faa'iidaystay waxaa ka mid ah qabyaaladda. Qabyaaladdiiba waxay noo noqotay, dee maalin walba waa ka hadalnaa, mar walba waa ka hadalnaa, qabyaaladdiiba caqiida noo noqotay. Maadaama ay qabyaaladdii caqiida noo noqotay, bal wax kale iska daayay oromaa waxay fahantay. Oromaa waxay fahantay meesha nalaga istaaro. Oromaa waxay fahantay meesha nalaga taabto. Oromaa waxay fahantay meesha Soomaali haddaan nahay furaha nalooga rogo. Waxaan ku qoslayay xalay kilib aan fiirsanayay oo runtii wiil maaragtay aan u hambalyeynayo oo aan leeyahay hambalyo, injineer Amiir iyo wiilka magaciisa ma haye, waa wiil kolay Soomaalida ku taagnaan jiray oo reer Soomaalilana. Laakiin dee nin ragaho, nin raga waxaa la yiri maalin baa loo fakaday. Xalay si raganiman runtii ah u hadlay isagoo nin oromo ah waraysanaya. Ninkii oromo aha wuxuu ku leeyahay iskooladaaba waxa naloogu dhigi jiray inaanu dirnahay. War goormay iskool la dhigan jirin? Oromo iskoolaba ma dhigan jirin. Xaqiiqatan taariikhiyan history markii la fiiriyo, Itoobiya dadkii ugu badowsanaabayba ahaayeene markiise inay dir yihiin loogu dhigayo iskoolada, goormay dirta noqdeen oromo? Goormay dirta noqdeen? Waxa weeye marka ciwaankaygu dirtii waxay noqotay Cabdullaahi Rooraaye ina hooyo anoo ku jira life hay soo wicin, adoo mahadsan, waad mahadsan tahay hay soo wicin. Waxaan idiin sheegayaa marka walaalayaal, dirtibaa waxay noqotay United Nation, qof allayaale iyo qofkii dan leh oo Soomaali meel u soo mara waayey, oo dowladdiida oo midnimadiida oo waxaan ku irgeed uu ku soo gabada raba buu wuxuu yiraahdaa anagu dirbaana, anagu dirbaana heer waxay baa maanta taaganahay oromadii ay leedahay anagu dirbaana. Waxa weeye oroma dir ma aha, duf ha ku baxaane, dirna ma aha, mana na sheegan karaan. Ninka Soomaaliyeed oo oromada sheegta oo yiraahda oromaa aniga ila dhalatay waa dowladdiid weeye, qarandumis weeye, Soomaalidiid weeye, marka kiiskiisu wuxuu ku qarinayaa dhacdooyinkan hadda dhacaya ayuu kiiskiisa ku qarinayaa. Waa na fahansanahay, Soomaaliya oo dhanna way fahansan tahay, Soomaaliya oo dhanna way fahansan tahay. Dadka maanta taagan Facebookyada oo dhahaya anagu oromaan nahay oo maaragtay anagu dirbaanu nahay, waxaanu isla dhalanay oromada, oromadu waa walaalahayo, fiifa oroma, fiifa dir, fiifa maxay ahaytoonay isaaq, fiifa hawiye. Waxaan idin leeyahay dadkaasi waa dad dana gaara wata, dadka ay u yeeranayaan oo fiifa leeyihiin oo walaalahayo leeyihiin dad Soomaaliyeed baa tihiin, waadna fahansan tihiin. Maanta kaartada iyo maxay ahaytoonay ajantaha la rabo in loo rogo, kutub iyo kaha la rabo in loo rogaa waxay tahay maadaama aan nahay dad qabiil qabiil isu necab, maadaama aan nahay dad la kala qeybiyey, maadaama aan nahay dad maaragtay masaa'ib iyagii laysaga dhigay inay dhexdoodii isnabcaystaan, ayaa maanta ninka oromada ah wuxuuga taagan yahay. War anaaba dirahoo ku xiga adige, maxaa daaroodkan iyo dadkan ku raacsiiyey, ama maxaa reer hebel ku raacsiiyey? Marka waad fahansan tihiin ninka maanta midnimada Soomaaliyeed lagu duminayo, waad fahansan tahay inaysan oromo walaalayaal ay Soomaali shaqo ku lahayn. Oromaan kaaga hadlayaa dadkii iyagu ay ka dhasheen oo Itoobiya la deganaa, walaalayaal baa qori faraar le isaga soo qabtay, dadkoodii baa qori faraar le isaga soo qabtay. Sababtu waxay weeye ninba nin intuu ka jaahilsan yahay oo ka cilmi yar yahay oo ka cawaansan yahay, waxa weeyaan waa ka dhibaato badan yahay. Soomaalaha marka waxaa loogu soo dowgalay oo loo soo xulay 40 milyan
oo ulaha watay oo mindiyaha watay oo toorayada watay oo la rabay Soomaali in lagu gumaado oo iyagii maaragtay dhexdoodii u arkay inay wadankooda halis uu ku jiro ayaa waxay ugu sheekeeyeen war idinku Soomaaliyad aakhir Soomaaliyad heli doontaane wadanka Soomaaliya la yiraahdaad lahaan doontaane waaba loogu sheekeeyey qaar baaba waxay ku leeyihiin Soomaaliya annagaa iskale aniga maalin dhowaadnaa qoromaa waxay igu tiri berber aan leena saanin berbera ma lihid bale meel xun ka baxay berbera yaa ku baray waxa weeye marka walaalayaal heerkaasay taagan yihiin maanta marka waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho qabiilka qowmiyadda dirta la yiraahdo walaalayaal runtaan idiin sheegayaa dirtu waa dad sharaf leh aad baan idiin salaamayaa ummadda meesha soo gashay oo dhan magacyadiin ma wada sheegi karo dad qaaliya oo qaali igu ahaa ku jira waan idin wada salaamayaa walaalayaal inaan iska hadlayna hamoodinina halgan baan ku jirnaa ha yaraysanina soomaalinimada iyo midnimada inta qoriga walaalayaal qoriga inta lagu midoobo waxa ka faa'iido badan inta afka iyo ra'yiga lagu midoobo afkii baanu wadnaa hana la dhegaysto inta fiican ha lagala baxo dadka hadalkooda ayaa loo malayn dadku inay iska hadlayaanoo aysan camal lahayn qof walba camal buu leeyahay qof walbana noloshiisa waxa weeyaan buu la xarbinayaa laakiin noloshayada iyo sharaftayada iyo gobonimadayadana waxa ku jira wadankayaga iyo midnimadayada sababtu waxay tahay qof aanan wadan lahayn ama aan wadankiisu midaysnayn dadnimo male meel walba uu joogo dadnimo male waxaa naga hadlinaya sababahaas weeye marka walaalayaal dir baan idiin sheegayaa dir waa qowmiyad ballaaran dir waa qowmiyadda keliya oo meel walba oo soomaaliyu ay joogto walaalayaal degan weeye anigu waxaan qabaa xaqiiqatan runtaan idiin sheegayaa qabyaaladna igama aha waad ogtihiin waxa weeyaan dadka waxaan ahay activistayaasha ah oo iyagu isxilqaamay oo calanka iyo dadka iyo gobonimadoonka u halgamaya markaan qabiilkayga idiin sheegay ujeedadu maaha inaan anigu qabyaalad wado ujeedada aan ka leeyahay marka fahma aniga idinla hadlaya waxaan aaminsanahay qabiil walba oo soomaaliyeed inuu dir kasoo askumay ama ayeydii ha ahaato ama hooyadii maaragtay awowgii ha ahaado ama sinji ahaan ha kasoo jeedo anigu gabar soomaaliyeed baan ahay daarood baan ahay waxaan aaminsanahay daarood inuu dir kasoo cabdi guuleed ha iwicin walaalayaal ha iwicinina xishooda qof ku jira lif ha wicinina waad u jeedaan qofkii bini aadankaa lif buu ku jiraa qofkii maaragtay dalli hadhow markuu qofka lif ka dhameeyo ha soo waco waa in la xishoodaa walaalayaal dad waaweyn baa leeyahay marka waxa weeyaan waan sheekadii baan kusoo noqonayaa anigu markaan ka ahay gabar soomaaliyeed dhalasho ahaanna aan daarood ahay waxaan aaminsanahay inaan ka soo jeedo asaliyan oo anigu aan xididkayga hoose aan ku hayo inaan dhir ku hayaan aaminsanahay waxaan kaloo aaminsanahay qofka muwaadinka soomaaliyeed ee hawiye inuu xididkiisu dir yahay waxaan aaminsanahay soomaali oo dhan inay dir ka soo jeedo dirtu waxa weeyaan waa dad taariikh dheer soomaaliya ku leh runtii ummadda soomaaliyeedna cise iyo sharaf weyn bay maaragtay ay ka mudan yihiin waxa weeyaan waa dad soomaaliyeed waxaa maanta marka miiska u saaran nin walba oo midnimo diida oo dowlad diida inuu yiraahdo inuu dirti ku gabado dirti magaceedii in la wasakheeyo anoo og dadka dirta ah oo saxda ah inaysan operationadaas aysan raalli ka ahayn walaalayaal dadka facebookyada taagan ama dadka walaalayaal ku qaraabanaya qowmiyaddan soomaaliyeed ee walaalahaya ah ku qaraabanaya ee wasakheynaya ee ka dhigaya midnimo diidka oo ka dhigaya ummadda maaragtay wax walba oo qashina ay ku gabadaan kii dalna uu ku gabado kii maaragtay soomaaliya midnimadeeda aan rabin uu ku gabado kii maaragtay al-shabaaba uu ku gabado kii oromaa uu ku gabado kii raba jajabka soomaaliya iyo burburka soomaaliyeed uu ku gabado dirtu ma aha history ahaan walaalayaal dirtu ma aha dad dhibaatadii soomaaliyana taariikh dheeroo xun kula ma ahayn dad buugoodu wasakhaysan yahayna ma ahayn walaalayaal waxaan idiin sheegayaa ummadda direed magacooda in la daayo iyaguna inay soo fariistaan oo ay ka hadlaan oo ay muujiyaan soomaalinimadooda iyo midnimadooda wiilal yaryar oo hadda waxaa usoo baxay 24 saac facebookyada taagan kulli historigooda markaan baarayna mid dir saxa a kuma jiro xaqiiqatan markaan idiin sheego mid dir saxa a kuma jiro marka saasaan idiin sheegayaa sababtu waxay tahay waxaan hadda arrintan uga sheekaynayaa dirta ah waxay tahay boogta haddaan la asiibin runta haddaan la sheegin meesha wax ka qurunsan yihiin haddaan la taabanin oo aan waxa huursanno oo aan waxa qarsanno
oo aan dhahno maaragtay annagoo qabiil ka carabaynayaana qabiil sheegina maaragtay aanu iska aamusno wax walba oo xun waa naga faa'iidaysanayaan. Marka waxaan sheegayaa inay dirtu noqoto wixii lagu aqoon jiray. Runtii waxa weeyaan dirtu waa geed weyn, waa jiriddii Soomaaliya, waa dad maaragtay culumo ah, waa dad mutacallimiin u badan, waxa weeyaan waa dadkii Soomaaliya ayeeyooyinkeedii awowayaashood ay ka soo askumeen. Waxyaabo badan oo Soomaali ee qaladaad aan kala galnay baa jira. Qabiil walba laga galay, maaragtay nin walba la dulmiyey, waanu isdulminay, waanu isdilay, waanu isdhacnay, waanu isdambiyaanu iska galnay. Taa ma aha marka xanaaqa ma aha in lagu dabaqo midnimada yadii inaanu gumowno ma aha. Midnimada yadii inaanu gumowno ma aha. Raya Islaam, waraha ay wicinnayna walaalayaal, mar walba dad baa iga goynaya, aad baan idinka raalli gelinayaa arrintaas. Midnimada iyada marka maaha in laga faa'iidaysto in nala kala jajabiya ma aha. Ninka maanta meesha taagan ee Soomaaliyeed ee oromada u baaqaya ee dhahaya dir baanu isla nahay ee oromada nagu tababaray ee oromada nagu afbaray ee oromada nagu dhiirigelinaya inay oroma Soomaali tahay, ninkaa waxa weeyaan waa Soomaali diid, waa Soomaali dumis, dirna ma aha. Waxaan ku iri dirtana wuu sheeganayaa qabiilka Soomaaliyeed oo xalaasha aana ma aha in uu dumiyo waddanka inuu dumiyo ma aha. Qabiil walba waxbuu tirsanayaa walaalayaal. Qowmiyad walba Soomaaliyeed oo meel degan waxbay tirsanaysaa. Qowmiyad walba oo Soomaaliyeed oo midda kale wax ka tirsanaysaa. Laakiin maanta waxay taagan tahay yaa Soomaali bay taagan tahay, yaa Soomaaliya bay taagan tahay maanta. Midnimada yadii baa miiska saaran, dadnimada yadii baa miiska saaran, diinta yadii baa miiska saaran, magaca yagii baa miiska saaran. Annagoo ahayn shalay walaalayaal Afrika, qowmiyadaha ugu sharafta badan, ugu xooga badan, iyada shirka lagu qabto Afrika, iyada maaragtay gobonimo doonka dowladaha ah oo Afrika gumaysiga nooga dambeeyey oo dhan caawisa, iyagoo maanta qaaradda Afrika sharaf ku leh, ayaa maanta Soomaaliya waxay taagan tahay inay oroma tiraahdo. Waryaal reer Hebelow anigaa kula dhashay, reer Hebel aan baabi'inno. Wiil oromaya xalay wuxuu lahaa, war maxay aheeto anaa kula dhashay wiil isaaqa oo wadani ah oo waxaan ku iri Soomaaliya oo si sharaf leh u hadlayay oo yiri war ilama dhalane edab yeelo buu xalay wuxuu ku qasbaayey oo uu lahaa waryaa waa kula dhashay waadeenka aan baabi'inno ama ugaadeenka aanu iska celinno. Walaalayaal waxbaan idiin sheegayaa marka meesha la yiraahdo kililka soo shanaad ama dowlad goboleedda Itoobiya waxaa degan dad walaalaha yara, dad Soomaaliyeed baa degan. Isku dhiig baanu nahay, isku dhacaan baanu nahay. Baaba-ooda iyo kala jabkooda maanta waa ma inaan u tafaxaydanaa, waa inaan ka qayb qaadanaa, waa inaan u istaagnaa af iyo adinba. Sababtu waxay tahay waanu isku xirannahay, waanu isku xirannahay, ma kala maaranno. Waxaa la rabaa inta xagga nalaga soo wiiqo oo xagga nalaga wiiqo oo xagga nalaga wiiqo ujeeddada la leeyahay marka dambe in adiga meeshaada lagugu yimaado. Sheekadu kuma eka Soomaali galbeed keliya, kuma eka sheekada waddanka Soomaaliyeed baa loo socdaa, kheyraadka Soomaaliyeed baa loo socdaa. Ummadda juhalada ah baa walaalayaa nalagu soo maaragtay, baa nalagu soo fayliyo. Waxa la yiri dhulkaanaad future leedihiini waxa weeyaan xoraysta, waad u jeedaan oromo. Marka waxaan hadda rabaa wax yara inaan ka hadlo ummadda Soomaaliyeed oo oromada dhahaysa waa qaabilaya. Oromaan qaabilaynaa, oromaan dejinaynaa, oromaan waxa weeye soo dhaweynaynaa, oromaanu xirya u oodaynaa. Waxaan idiin sheegayaa Soomaalidu waxay ku mahmahdaa walaalayaal, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nin abeeso koriyow adigaa u ahay. Ninkii maanta raba inuu oromo intuu xero u ooto bariis ku siisto oo halkaa ku kobcsado oo halkaa ku badbaadsado waa ninkaasi waa inuu ogaadaa inuu yahay nin korsanaya cadowgii isaga biri dili lahaa, kii birayn lahaa, kii gabadhiisa fuuli lahaa, kii waddankiisa dhici lahaa, kii sinjiyadiisa iyo dadkiisa baabi'in lahaa, inuu ku haysto xero oo uu ku kobacsanayo. Annagu Soomaalaan nahay, annagaa isla dhalannay, waxaan rabnaa aan isyeello, waxaan rabnaa aan isu goysanno. Xadgudub, xadgudub kasta walaalayaal dhexdayada ha ka dhaco. Wax allayaali waxaan rabnaa aan godobtaan rabnaa aan kala gallo. Miiskay noo saaran tahay dad walaala ahannahay. Nabarka walaalkaa kugu dhufto, kan shisheeyuhu kugu dhuftaa kaaga xanuun badan. South Africa waad ogeydeen dadka yagii markii lagu jiidayey iyo wiilka lagu dilayay xamar markii dowladda yadii dhacday, dhulka lagu jiidayey oo qabiilka loo jiidayey. War Rabbul Cizza aniga waa ii kala xanuun badan yihiin. Runtaan idiin sheegaya, aniga waan idiin sheegay,
ama dhib iga qaata ama dheef iga qaada. Aniga daarood baan ahay, dadka xamar laga soo qixiyaa ahay. Wiilka daarood markaan taariikhdii dib u fiiriyo ee xamar lagu jiidayay ma xasuusta maanta. Maanta qalbigayga kuma jiro. Maanta malihi ninkii shalay in adeerka ahaabaa saa la yeelay, sababtu waxay tahay nin kaloo Soomaaliyeed baa sameeyey. Waan hilmaamay, forgiveness baan ka qaatay, waxa weeye calooshaydu kuma jiro. Laakiin wallaahi wiil dhagax lagu dilay oo South Africa hadda ka hor lagu dilay, inkastoo maalin walba lagu dilo, oo wiilkaasi inaanan maalin hadduusan qalbadayda ku soo dhicin, maalinta labaad wuu ku soo dhacaa. Sababtaan kaa u hilmaamay oo aan kan u hilmaami waayay maxay tahay walaalyaal? Sababtu waxay tahay dhibka walaalkaa kuu geysto, walaal dhibka walaalkaa kuu geysto waad hilmaantaa. Umul baad ka tahay. Umul waxa weeyaan intay dhasho oo foolato caloosha ku qaado baybiri haddana cunu kale u xirxirataa oo uunsi u shidataa. Waxa weeye walaal dhibka walaalkaa kuu geysto umul baad ka tahay. Waad hilmaami mid kula mida oo kula dhashee kuu geystay. Laakiin oranma maanta dhibka ay noo geysanayso weligaya ma hilmaamayno. Ninka oromo nagu kobcinaya ee oromo dhahaya xuquuqha la siiyo ee oromo xeryaha noogu oodaya ee oromo nagu bulaalinayana waxay tahay waxa weeye waa biriba u aay, wallahi biriba u aay, biriba halkaa laga birayn oo weliba dadku isku mid ma ahane. Weliba Najax injineer Amiir waa kii Soomaali caayi jiray. Walaala Najax ha caayo Soomaali hadduu rabo wiil walaalkaya weeye. Maanta anigu xalay waxaan siinayaa Oscar baan siinayaa. Injineer Amiir hay caayo. Maalintu uu caayayay waxba wallaahi ilama ahayn. Laakiin xalay markuu yiri war anaas kan xamar jooga ila dhashay oo kan Budlaan jooga ila dhashay oo anaa Farmaajo aabahay yahay oo anaa Cabdi Cumar aabahay yahay oo anaa waxa weeyaan maaragtay Muuse Biixi aabahay yahay oo anigu nin Soomaaliyeed baan ahay oo ay baa tahay oromo ilama dhalan, waxa weeyaan anigu ma xaqirayo liftiisa. Waxaan siin lahaa wallaahi Oscar baan siinayaa. Raganimuuna sameeyey, Soomaalinimuuna sameeyey, waa waxaan hadda ka hadlayo. Shaluu Soomaalilan u hiilinayo Soomaaliya caayayay anigu dhihi mayo. Waxaan dhahayaa wixii uu xalay ku hadlaan dhahayaa. Sababtu waxay tahay anigu isagu markaan iscayno oo isdullo waa ogahay inaan isxurannahay, waa ogahay inaan heshiinayno, waa ogahay inay wax naga dhexeeyaan. Laakiin oromo maxaa naga dhexeeya? Oromo maxaa naga dhexeeya? Oromo waxba nagama dhexeeyaan, waxba oromo ma qaybsan karno. Shaqo iskuma lihin, isku qowmiyad ma nihin. Muslim bay ku marmarsiiyoonayaano waxay ku leeyihiin. Muslim baanu nahay. Mid baa xalay wuxuu lahaa aniga Muslim baan ahay, aniga walaalkaa baan ahay. Oo haddaad Muslim tahay, oo haddaad Muslim tahay oo maaragtay walaal maaragtay aad Islaam tahay, diinta Islaamka waad ogtahay, ninka Islaamka inaan la dilini, maxaa dadka Soomaaliyeed u xasuuqaysaa oo maxaad u dilaysaa oo see rabtaa marka inaad waddankayaga ugu tarantid oo ugu noolaatid oo aad ugu badbaadid, kaagana dadkayaga lagu gumaado? Ma yeelayno taa, ma yeelayno. Ummadda Soomaaliyeed ma yeelayno. Waxa weeyaa walaalayaal, ma yeelayno, mana ka asmacayno. Ninka oromo noo huuriya oo oromo noo baraariya oo oromo naga maanta xeryaha u oodaya, Soomaalilan baan la hadlayaa, Budlaan baan la hadlayaa. Waa labada meel oo oromo laga furfuri la'yahay. Anigu wax ku dhajiyay ma aqaan. Shacabka Budlaan afcad bay waxay ku dhahaan oromo ma rabno, laakiin xukuumaddiibaa oromadii ku dhegan. War waa kala saaraya waxa. Anigu waxaan ogahay dadka Budlaan inay ka hadleen, inay dhahaan war oromo waddankayaga ha nooga baxdo, war annagu oromo ma rabno. Shacabka Soomaalilan, kii Soomaalilan u caytami jiray oo shalay Soomaalida caayi jira, waa kuu xalay lahaa. War Soomaali waa walaalahay, shacab fiican baa ku jira oo aan oromo rabin oo aan maaragtay og oromada qiyaamada. Sababtu waxay tahay wixii Soomaalilan cirfyadeeda ku leynaysay, oromo dad Soomaalilan ay ahaa, dad Soomaaliyeed bay ahaayeen oo Soomaalilan u dhashay. Marka walaalayaal, ama runta iska indhasaaba, ama caadifad quruunaho bool shiid oo qabiilnimo ahaydin hayso oo oromo sidaa jacaylka ugu dheganaada, oromo aniga iyo adiga ma idin kala jecla. Aniga iyo adiga isku meel baa u taagan tihiin. Meeshaa rabtid ka imow, meeshaa rabtid u dhalo. Mubaarak Somalilander, mid baa wuxuu ii soo qoray Somaliland maxaa kaa galay oo maxaa iga galay, maanaaba ira waxbaa iga galay, Somaliland Soomaalinimaa iga gashay. Waxaan ku iri kaasoo kale ku jiro dadka ruuxaasoo kale marka inuu dadka waa dadkaasoo kale oo hadda Mubaarak wiilka Soomaalilander u qoran tahay waa dadka dirta ku qaraagta. Sababtu waxay tahay isagii baa midnimo diida. Qofku markuu midnimo diid yahay, filim waxaa soo baxday hadda markii Soomaaliya midnimadeeda la diidan yahay,
oo fawdo la raba baa waxa la yiraahdaa annagu dir baanu nahay war dir waa idiin sheegay dir bannaankay ka tahay dembiga soomaaliyeed burburka soomaaliyeed iyo kala jabka soomaaliyeed bannaankay ka tahay waxaa weeyaan dad walaalahay ah waa dad soomaalida dadkii ugu histriga dheeraa weeye sharaf iyo cisi bayna soomaali dhexdeeda ku leeyihiin wixii dembiya oo laga galayna waxay la mid yihiin anoonan duudsiyeynin waan ogahay gobollo dhan oo degaanadoodii la qaatay lagu xadgudbay webiyada lagu guray dadkoodii la laayay waxaasoo dhan way jiraan xaqiiqda ma inkirayno isma inkirayno waa inaan runta isu sheegnaa wax waa la yeelay anna wax waa la yeelay kan kalena wax waa la yeelay kulligiiyo waxbaanu is yeelnay laakiin waxa weeyaan oromo ma nihin oromana walaalayaal anagu naguma tirtiran karto istalaashan lagama dhigan karto dirna lama wasaqayn karo anigu saasaan leeyahay qabiilka dir la yiraahdo lama wasaqayn karo lama dhihi karo wixii balaaye ahoo maaragtay dhufays rababa dir baanu nahay ma ay dhihi karaan taa niyadda ku haya waxaan halkaa uga baxayaa marka jaa'ifadaas ummadda la jaa'ifaynayo oo aan ogahay maanta dir dhaba xitaa maaragtay ka socda shirka dir dhaba ka socda inuu hormuud u yahay cuqayda kasoo jeeda qabiilka ciisaha cuqayda direed ay ku jirto waxaan u baaqayaa marka dowlad goboleedka deegaanka waxaan u baaqayaa madaxweynihii hore cabdi cumar haddii uu maanta xukunkii kusoo noqday runtii iyo haddii kalaba waxaan u baaqayaa siyaasad cusub oo dardar leh oo qurux badan oo tii hore ka duwan in lala yimaado walaalayaal dowlad goboleedka in lagu soo dabaalo in dadka laga soo qeyb geliyo qowmiyad walba iyo qabiil walba oo walaalayaal meeshaa ku nool oo dowlad deegaanka ku nool si aan la idinka faa'iideysan oo la idiin dabar jirin oo burburkii ahey waa wiciddii baa igu socotay ilaa laba dhagood ma lihiin ee iska socda soomaaliya wiciddii baa dadaan weligood isoo wicin baa ilaahay amarkii markaa life gashid ku soo wacaya waxaan idiin sheegayaa walaalayaal waxaan idiin sheegayaa marka waxaan rabaa in siyaasad qurux badan oo dardar leh oo aanu fahansannahay utoobiya ujeeddada ay naga leedahay maanta inaanu u midowno yaa soomaaliy maanta taagan tahay inay dowlad deegaanka soomaaliyeed ay la timaado is-cafin isa saamax isu tanaasulid ka bacdina waxa weeyaan walaalayaal in dadkaasi loo la mideeyo dadkii wax tirsanayay oo soomaaliyeed oo kililka deganaa oo dhahayay war annaga cadaalad meeshii kuma aan haysanna walaalayaal dadka xuquuqdooda lama inkirayo dad badan oo wax tabanayaa jira wixii kaleetoo maaragtay madaxweynaha laga dabanayo waa gooni laakiin maanta waxay taagan tahay inaan iska ficil qaadan maanta waxay taagan tahay midnimadayada iyo sinjiyadayada iyo dhiigayaga iyo calankayaga iyo dadnimadayada iyo soomaalinimadayada inaan badbaadsanno ayaan maaragtay bay maanta taagan tahay maanta annaga soomaali galbeed dad baa waxay kuleeyihiin maxaa soomaali galbeed waxbaa naga galay soomaali galbeed walaalahaya weeye waa nimanka markii la rabo in lasoo maro oo boordarka noo ah oo markii lasoo jabiyo oo lasoo gudubo annaga naloo soo socda weeye marka maanta maxay ahaytoonay inaan indhaha ka qarsanno ma aha waa inaan u istaagnaa walaalayaal waa inaan u istaagnaa weeye marka cabdi cumar iyo xukuumaddiisa isku duuban waxaan ka codsanayaa ajanta ajantihii ka qurux badan kii hore ka qurux badan inay la yimaadaan walaalayaal waa in dadka la mideeyaa waa in dadka la badbaadiyaa waa in sharafta ummadda meesha degan la ilaaliyaa waa in ummadda odayaasheeda iyo laysu keenaa walaalayaal maxay aheetoonay cuqaydeeda iyo waxgaradkeeda waa in walaalayaal ummadda cadaalad loo sameeyo waxa dhibaatada ugu weyn meesha ay ka socoto oo maanta laysu colaysanayo oo dadkii qaar oromo isu xajinayaan oo loo kala burbursan yahay kow cadaaladda ray ka timid waa in cadaaladda la ilaaliyaa walaalayaal waa in cadaaladda la ilaaliyaa waa in ummaddaas loo gargaaraa oo ummaddaa waxa weeye waxbarashada loo simaa biyaha loo simaa horumarka loo simaa sharafta loo simaa xukuumadda loo simaa waxa weeyaan waa in uu madaxweyne cabdi cumar waa inuu la yimaadaa dardar cusub oo boogihii hore dhayda waa inuu boogihii hore dhayaa waxaan kaloo hambalya leeyahay oo aan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha onanafta oo aan mahabeyaalin dhaweyta dhegaysanaya khudbo uu jeediyey xaqiiqatan ninkaas markuu khudbeynayay waxaa ka muuqatay muwaadinnimo nin waddankiisa iyo dadkiisa iyo qowmiyaddiisa iyo waddankiisa iyo diiggiisa iyo ummaddiisa yaa dad maaragtay nin ka danqanaya baa ii muuqday
baa khudbadiisa dhegaystay. Waxaan leeyahay hambalyo ninka caqliga leh oo ragga ah oo ama qofka muslimka ah ama ninka xalaasha ahi waa ninka hirtaanyada iyo dhibaatada walaalkii ku sameeya hilmaamo weeye. Annaguwa Soomaali baan nahay, 30 sano naguma qaadateen haddaanan isdaba joogin, haddaanan maaragtay aan iscaafilnahayn, 30 sano burburkeennu ma qaateen, weliba boogaha yagay weli qoyan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay inaan baranno walaalayaal, adduunyadan aad aragteen dagaalkii 1-aad iyo 2-aad baa ka dhacay, qof baa la iska dhigay. Ummadda tani wax isagama tegin. Jarmal waa ogeydeen wixii lagu dhigay, Ruush waad ogeydeen markii dambe in laysugu tago la jabiyey. Ninkii maaragtay Stalin ahaa iyo ninkii Hitler ahaa waad ogeydeen waxay isku dhigeen, in la rogmaday waad ogeydeen. Masaabaxaad baa dhacday, heshiis baa dhacay, waa la midoobay. Maanta way midaysan yihiin. Jarmalkii aad ogeyd waxay dad ku dhigeen, oo ka bacdina iyaga lagu dhigay inta laysugu tagay, oo unitka loo noqdo loo heshiiyey, wixii lagu dhigay maanta way ka midaysan yihiin. Annaga maxaa noo diiday inaan iscafinno? Annaga maxaa noo diiday walaalayaal inaan aan is-urursanno? Maxaa noo diiday inaan boogahayaga dhayanno? Waan ogahay madaxweyne Cabdi Cumar dad badan baa dembiye ka tirsanaya, wax walba waan la socdaa. Soomaaliya sidoo kale dembiyaanu kala tirsanaynaa, laakiin waa inaan u midownaa oo maskaxda ka midownaa, oo aanu badbaadinaa ummadayada iyo godka ku socota iyo waddankayaga baaba'aya. Waxaan rabaa inaan kusoo afjaro, marka dhambaal baan kusoo afjaraya, aan u dirayo gudoomiyaha gobolka Bari Boosaaso, baaqi kasoo yeeray oo ahaa oromo hala daayo. Waxaan leeyahay oromo lama daynayo. Anugu ma dhahayo oromo inta mindiya la qaato oo budad la qaato hala dila, ma dhahayo oromaha la baabi'iya, ma dhahayo iyagoo martiyo waddankayaga jooga. Sababtu waxay tahay isku damiirna ma nihin, isku dadna ma nihin. Anugu ma dhahayo hala dilo, laakiin waxaan dhahayaa digniin in la siiya, in la yiraahdaa muddo loo qabtaa la dhahaa muddadaa waddankayaga nooga baxa. Ninka jigjiga iyo diridhabe hadda xalay waxaan dhagaysanaya reer dhan oo diridhaba lagu gubay, war ninka annaga sinjigayaga iyo dadkayaga soo gubay ee soo baabi'iyey ma ku haysanayno? Boosaaso kuma haysanayno? Soomaalilandna kuma haysanayno? Waa hadday damiir leeyihiin weeye. Waxaan la hadlayaa ummadda Soomaalilan oo Mubaarak Soomaalilandar oo kale lama hadlayo. Waxaan la hadlayaa ummadda Soomaalilan oo damiir kale lama hadlayo, kaasoo kaloo FIFA oromo soo qoraya lama hadlayo. Yaa haddii la doono isagaa oromaya, because oromadii baa Soomaali wada baratay. Laakiin waxaan la hadlayaa ummadda Soomaalilandarka ah oo nadiifka ah oo damiir kale baan la hadlayaa, oo og oromo waxay ku samaysay, caqliga noloho og biri oromo hadday jaalis u hesho waxay ku samayn doonto. Kuwaasaan la hadlayaa walaalayaal, ama xerya u oota ama ha u oodanina, wale nin abeese koryo adigaa u aay budlan. Ninka Boosaaso hadalkaa ka soo yeerayna, waxaan u sheegayaa xukuumadda budlan Cabdiwali Cali Gaas iyo xukuumaddiisa iyo baarlamaankiisu waa inay ka fariistaan qowlkaas. Oromo na laguma kobcin karo, na laguma hooshayn karo. Anigu reer budlan baanahay. Budlan dhaqan waxay u leedahay ah wax walba oo midnimada Soomaaliyeed wax u dhimaya mid bay ka tahay. Waan ogahay shacabiga budlan oromo ma rabaan magacayaga iyo sinjiyadayada iyo jiritaankayaga iyo soomaalinimadayada ha baabi'inina. Ninka mas-uulka budlan ka ah ee maanta raalli ka ah oromo inay nugu dhex noolaato waxa weeyaan waa in tallaabo sharciya laga qaadaa, shacabiguna waa inuu ka bannaan baxaa. Ninka soo gubay jigjiga, ninka soo gubay diridhabe, ninka Soomaalilan xuduudadeeda dadka ku soo laayay, nolowguma kobcin kara Boosaaso. Waa dhambaal aan u dirayo, waxa damiir kale weli dadbaa iwacaya, waa dadbaa baloog ila, laakiin waqti uma hayo walaalayaal. Hadhow waan baloogi doonaa qofkaas aan iga xishoonaynin. Aadan Ibraahim Cali, inaad iga xishootid baan jeclaan lahaa, laakiin igama aad xishoonaysid. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa dadka Soomaaliyeed baan la hadlayaa oo oromada uscaba tumayo oo dhahaya waa soo dhaweynaya, ficilkaas waan cambaaraynayaa. Gudoomiyaha Bari ka soo yeeray shacabka, reer budlaan waxaan u farayaa oo nabadoonka ah oo sharafta leh waxaan u farayaa inay ku bannaan baxaan. Oromo waa in nalooga saaraa waddankayaga, lama dilayo lamana dhagxaynayo dhiigna lagama keenayo, laakiin digniin waa in la siiya in nalooga saaraa waddankayaga, in nalooga saaraa waddankayaga. Nin walaalkaa cunay, ninkii walaalkaa soo cunay anigu waddankayga kuma haysan karo.
يا كما هاي سانكرو كو يغا سو سارن هدي ربان كو جج عند سبا جوغا هدي لا سو سارو كل الكو ولا هي او ايمانيان هلكاس اي جوغيان لكن بوسا سن لو ما هين كرو نلوغو ما هين كرو ولا ليال مرا وربحين انت لغا سو سارو لما دي كرو ارما امان هلا سي ارما امان نغا ما دخيو شرفنا لغا ما دخيو حنا لغا سو صفيه ارما انت سان كليه دولادا يا شعب كبدلان اتيشن كاس اوتاغنادان نيكاس قدوميها اكاسو ييراي اتيشن كاس اوتاغنادان حنا لغا سو صفيه اورمدا اورما وخبا نغه ما دخيان مانتا يا سومالي بي تاغنتاه يا سومالي اي مانتا تاغنتاه ور انغا ادب اسغو فيلان ما ديب كلان قادي كرنا ما افرتن مليون او كلا ديب كودان قادي كرنا حنا لغا سو ساره سومالي دمان وايد سلاميه كل يوم وايد سلاميه حلال يدين مشي كرو كل شرف باد ليدين ولاليال حنا لغا سو ساره وحايدين سو هر رير سومالي لان ولاليا رير سومالي لانو انت ضمير كلا لنهضليا انت واح قرن ايسان لنهضليا واح ويا واح قبت تدغب مبدأ آمين سنتهي آمين سنو لكن ربان كو شيغيا يو اذن كدعين يا اذن كدعين نين ابي سكريو عديقا او آي يا اذن كدعين نين ابي سكريو عديقا او آي انت ارمحن ويلكي علام علام كقوبي او كباها كترترانا يو يكي حوغان وعان سلايا عقب مسكح دا اها او مرة بينا كسي فوغا دا روحي ماركتي لالها تنن اوغي انو بلا اوغان او اقان ناي با ساكا وحو لها ان ارمو مكان انو قحنا وادك النبات بادي وادك حرية حندتشي ورمحي بادينا حرية ما هيستان بالف ما هيستان محي بكو بادينا ايتوبيا دا كلمة امها دعلي سيدو وحتى حتى عاد عيد ومهد علينيس أرما ودن كودي بيقو حوتي كيهين كومانا ما أيغان إسجيه ميشا بري حدان أنغا ما أنت دمير يالنا برتا إيغو تاريهين بان إستاريهن إيه كسي اللي دتا مركا ولا عليا لوحان إدين شيغي أرما وحبا أنغا ما دحايسو لكم دينكم ولي الدين أنغا يا أرما لكم دينكم ولي الدين أنغا يا أرما هنا لكلا ميرو وإدين شيغي هنا لكلا ميرو إنت الدمير كلاو أنغا يا أرما نكلا ميرو waxa weeye farbaanu nahay soomaalinimada farbaanu ka nahay midnimada farbaanu ka nahay kililka sharaad waanu u taaganahay difaaciisa iyo midnimadiisa iyo jiritaankiisa waanu u taaganahay waxa weeyaan xagga intana lagu soo cuno xagga laguma badbaadayo waanu u taaganahay dadka iyaga weeye mana ka maaranno iyaguna nagama maarmaan waxa weeyaan ninkii hadlaya iyo ninkii qaylinaya iyo ninkii maaragtay wuxuu rabaa ha sheego laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay intaan noolahay oo aan halka ka hadlayno ummada Soomaaliyeed waa wacyi gelinayna hana noo arkinayna inaan iska hadlayno inta caqliga leh waxaan ku hadlayno waa inaan iska kala faa'iideysanaa walaalayaal gobolnimo doon baanu nahay waa inaan gobolnimadayada iyo Soomaalinimadayada iyo sharaftayada inaanu ku dhimanno weeye saasaan idiin sheegayaa dadka dirta ara waxa weeyaan walaalayaal United Nations bay noqdeen waxay noqdeen dhufays meel waxay noqdeen nin kasta oo Soomaali diida oo ku soo gabado hadhowna uu dhaw war anaga miya miya anaga miya isna maxay ehetoon iyo qadaad weyn yahay hadhowna uu ku caayo midka jooga Soomaali diidka oo hadda midkan hadda Mubarak Somalilander la leeyahay kala ah taa maanta wuxuu ku leeyahay dir iyo orma iyo FIFA birina wuxuu ku leeyahay wariyaha qadaad weyn baa taa anaga shaqo isku leh waa inaad sharaftiina iyo cirdigiina iyo Soomaalinimadiinana waa in aad mid ka dhigtaan waa in dadka dirta ah ee iska safeeyaan waxa kan qashinka ah oo sharaftooda iyo cirdigooda iyo waxooda ku baabacsanayo dadka meesha ka hadlayana kulli waa soo wada ogaaday mid dira kuma jiro mid dir ka soo jeedana kuma jiro yaa mid waxaan arkay ka soo jeeda in qabiilkan Samaroonta la dhaho oo Soomaalida ugu sharafta badan oo aan ogahay midnimada Soomaaliyeed inay iyagu ugu sareeyaan waxaas oo kale ummada sharaftooda iyo magacooda iyo maradooda halaynaya miyaanu ka yeelaynaa maya kama yeelayno waxa weeye shakhsiyaadkaas iyo qabiilada qabiilada loo qaban deegaanada yaan loo qaban orma waa inaan u midownaa waa in aan gobolnimadeena iyo sharafteena walaalayaal ku dhimanno weeye annagu shakhsiyaadkii calanka intay qaataan kabaha ku tirtiranayeen Soomaaliland anigu ka u qabanmayo kii geesiga ahaa oo xalay hadlayay oo la kii geesiga ahaa oo xalay hadlayay kaasaan u qabanayaa maxamed ismaaciil wicida jooj marka walaalayaal saasaan idin leeyahay war dadkaasoo dhan waan baloogayaa insha allah tacaala waxa weeyaan dadkaasoo dhan maanta saa iiga faa'iideystay baloog baa idin yahay waa oromadii oromadii weeye waa oromo kulligood waa oromo waxa dadka soo wacayo hadalka ka kala goynaya insha allah tacaala hadalka waan idin soo gabagabeynayaa waxaan leeyahay guul iyo gobolnimo aan leeyahay
باق عدد بقى وحن أتشيدنا يا دولة ديغانك الصوماليات وماشا مانتا للاخبا إن الله وصو قبضه ونفيس كمانتا أمحار أي نوصو قبات سنيسو وحن قاعد سنة يا مسؤولين تمانتا دولة قبلاتك ديغانك من نمو يا الشرف يا دتشعيل إنا اللي مادان إنا يدردر قليان سياسات عصب أو قروح بدن إنا ويران أنونف إنا ويران دولمديد إنا ويران كل إنا إسو ويران موادل كستو أو ميشي كسو جيدي إن باغ لو جيديو ميس كان نبدا إن لصو فريستو دتك يغا إسو قبويل إلي يا عادي يا عادي يا عاد باروغ محمهي سعيد شيخ عمر كل دتك إسو قبلا إنا صو قبتا واتش عليه لكن وقتك عيا يغير أو وحن ربع إنتان هذا الكاشيغو إنا ولاليال إذن كان سير شير قريسان ومدة كل أسي قد بيسان شارت عن إذن لأن هاي وحوية وحبك فائدي مينا لكن دغي سياسي بضانايا مركا ولا عليا ساسا إذن كعضر دارانا يا إنا إن سوقبتو إن وحن إذن شيغا يا سياسة قروح بدن إلا لي مادو أرنف همباليو وعدد قبني مدونا وعدد ربح ونانق والله وان أقري مركا قدومي هودي دغي ستي دول مديد وحوية يغونا هصابحان دادك صوماليادنا هجر مدو وحاويان كل الكا سياسة دوض كرها اوقادان ولا عليا كان تشانل كان مغفرا ايه امحارا نو صومر يسوى انعينا هانا لغا اوضو قدكا لفايس كا هانا لغا اوضو او محانا لغا اوضي كرا حوقنا لغا ما اوضي كرو دقالنا لغا ما اوضي كرو انا ايدنكو ميدودان ايدنكو مكا ميدودان انا قنو وابد بادينا ايدنكو انا ميدودان او دلكين ايدكين بدبات ستان بان ايدنكو عطسان ايو idinku in aad walaalayaal isu timaadaan oo maanta heeryada iska dulqaataan oo aan leedin ka faa'iideysan horumarkiin aad hore u sii wadaan oo dadka walaalihiina oo deegaanka idin la degan oo wax idin ka tabanaya xukuumadu inay kor u soo qaado kuwii ay dambiye ka gashay waxa weeye inay siiso magdhow inay isugu yeerto dad Soomaaliyeed baan nuhu weeh dagaalamin dhaqan waan heshiin karnaa waa in la heshiiyaa waa in magdhow la bixiyaa waa in la isu yeeraa wariyada maanta ayaa Soomaaliye bay taagan tahay يا سومال ويبي تاعن تاعي نينكي عقلي له ويا سومال بي تاعن تاعي هذا الويل كي حالي أرمي جاها يروي كسي حمود ويل كي يروي كي مركو يروي أنا فرماتي أبيه أو مصبيحي أبي أو كان مركز أسنا ويل كل أحمد أبي باع حكومة بالفير نينكا أرمي جا بوساسو يقول حدو جني نينكا سنا أوحد لي ياهي بوساسو يقول حدو جني ويل يري كل أحمد أبي باع حكومة مرك ولا ليا لوحن إذا شريه شرف طيادة وأنا سوي عشنا أنا قدرت أحمي أبي يوح لم ده أي حكومة منهن قومية أرمى حكومة منهن صومالي حتى أن هين لا ما حكومة أنا لا ما جميستو أو واديني أو وحاسن ما قبتان أو وحن كيري وحاسن ما قبتان سير ابن أنا ويل بقول ليا داون أنا نف داون من قانة سو دنيال ويا وطن كي وحكول هذا هاي وح ويا ده سويش هذا ويا وح أديك وكلا هو حم بعضهم raaya down idin tiray wala istaba dhigay inta down bay ku leeyihiin arama down ma dhahayaan oo qabi wax iyo wadankooda kama inay qaata down ma dhahayaan dhaxdoodiba down isla idinka down qashin yahay waxana aramayba aramayba la tahay magciisan u jeeda waa aramay waxa halka ku wada jira waxaan idin sheegayaa walaalayaal in walaalayaal dardar cusub la keeno dardar cusub in la keeno siyaasad cusub in la keeno marakan waafahanay waa inaan gacmaha isqabsanaa marakan anagu waxa weeye korbaan u soo kacnay soomaali hadaanahay intaasaan la soo kacnay waxa weeyaan insha Allah taala waa istaageena waa chiefnay soomaali hadaanahay dhulkaanu chiefnay maanta waa fariisanay ha waa fariisanay maanta waa istaageena marka waxaan rabnaa kulliyan anagoo gacmaha isaysanay inaan isla istaagno insha Allah taala waliba waxaan rajaynayaa inay soomaali isku wada duubnaato wada hadal nabadeed inuu ka dhaco kililka shanaad wada hadal nabadeed inuu ka dhaco Soomaali iyo Soomaaliland inuu ka dhaco wada hadal nabadeed inuu meel walba oo magaca Soomaali ay ka yeereeso inuu ka dhaco miiska nabadda walaalayaal inaan isla soo fariisano intaasaanu ku qaylinayna inaanu isu nimaano inaan isturxaan bixino inaan kala ma qaadano inaan kala Israa'iil gelino inaan miiska isla soo fariisano walaalayaal intaasaan idinku baaqayaa meel walba aad joogtaana waa idin jeclahay hooyaanahay energy-ga intaa la eg Soomaali waxaan u gelinayaa waa awooddaydaan u gelinayaa intaasaan awooda ninka caqliga leh oo sharafta leh waxa weeye hasii gudubiyo inta maaragtay xuno oo maaragtay balawadayaasha arab waxaan rabnaa inaan dabarkooda jarno kuwaasa oroma nooga daran dhammaan insha Allah tacaala wixii khalad oo iga dhacay shaydaan iyo insha Allah tacaala xanaaq iyo shaydaan iyo waxaasa wax kule inta fiican oo wanaagana insha Allah idinku anfaco assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.